waxaa caawa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska ay xaflad soo dhaweyna ugu qabteen waddankan Ingiriiska gaar ahaan magaalada London siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gudoomiyaha xisbiga wadajir ee waddanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa qof la yaqaan macruuf ah Soomaaliya meeshii ay jirtay ragii ka keenay ee meesha maanta ay joogto soo gaarsiiyay ayuu Cabdiraxmaan dadka ugu horeeyay ahaa wuxuu u tagay dalka dibadiisa iyo gudihiisa inay Soomaaliya nabad noqoto gacnaha isqabsato wax barato horumar gaarto caafimaad hesho Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa shakhsi walaalnimada iyo Soomaalinimada iyo daacadnimada aad iyo aad ugu sifoobay waxaan leenahay Cabdiraxmaan walaal ku soo dhawow waddankan Ingiriiska oo gurigaagii labaada iyo magaalada London walaalaha ka soo qayb galay ee rag iyo dumar leh aqoonyahan leh culummo leh aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame caawa taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karno waa shakhsi wax bartay geesi ah wadani ah Soomaali oo dhan ay isugu mid tahay waa musharrixii xisbiga wadajir ee u istaagay inuu dalka hogaamiyo ka noqdo haddii alla idmana waa ka noqon doonaa maalmaha ka mid ah xisbiga wadajir ee Cabdiraxmaan uu musharraxa u yahay waa xisbi Soomaali oo dhan ka kooban waa xisbi jecel in Soomaaliya ay nabad ku wada noolaato waa xisbi jecel in ay Soomaaliya horumar gaarto maanta waddankeennana waxaad aragteen ayaa laga soo maray ma ahan wadajir xisbiga la yiraahdaa xisbi raba in Soomaali kala tagto in Soomaali kala dhaqaaqdo oo qabiil iyo qaryo ay kala noqoto ninkii qabiil aada hilibka waxa ku jira qanjirkana lama cuno ee jiirka la cunaa qanjir ninkii aada waa nin qabiil aada qarannimada naga badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa shakhsi qaran ah wadani ah Soomaali ah oo aad garanaysaan ilaahayna waxaan uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad iyo siyaasadda oo uusan ka bixin ilaa Soomaaliya uu meel ku ogaado aad iyo aad ayaan u leenahay Cabdiraxmaan soo dhawow qalbi furan walaalnimo kalgacal aan ku qabno ayaa caawa halkan intii joogtay inta naga maqanba aan soo dhaweynaynaa walaalayaal barnaamijkeenaan galaynaa ilaahay ayaan mahadda aan leenahay siiyay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawa halkan la joogo asagoo nabad qaba oo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna rajana ka qabna inuu siyaasadda sii wado oo uusan ka bixin ha guulaysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta la midka ah Cabdiraxmaan ha noolaado ha guulaysto barnaamijka ayaa hore u galaynaa waxaan hadda rabaa inaan waco gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska wiil yar oo dhalinyaro ah aqoonyahan ah culumana ah Cabdullaahi Gaafow inuu aayadaha Quraanka halkan nooga akhriyo ku soo dhawow Sheekh Cabdullaahi falyatafadal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك
وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا صدق الله العظيم. aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay gudoomiyaha dhalinyarada aqoon-yahanka culumadana ah Cabdullaahi Gaafow aad ayuu u mahadsan yahay. caaw waxaan joognaa waa soo dhaweyntii siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. adduunyada waxaa la yiri nin kasta oo wadani ah wuxuu dhintaa asoon guusha gaarin oo xoog u lahaa aan gelin wadanka ama markuu geliyo aan lagu abaalmarin. laakiin Cabdiraxmaan waxaan leenahay guusha waa gaari doontaa waana gaari doonaa cimri dheerana alla kaaga baryaynaa. xisbiga wadajirna waxaan leenahay guuleysto iyo qof kasta oo islaam ah maadaama uu Soomaalinimada iyo wadajirka iyo horumarka jecel yahay. aad iyo aad caawa idinkaga mahad celinaynaa hooyooyinka sharafta badan dhalinyarada cuqaasha aqoon-yahanka meel walba ka timid. caawa waxaan rabaa inaan hadda u waco oo dila soo dhaweysaan gudoomiyaha guddiga qabanqaabada Cismaan Cabdi Raage Xooshow oo ah wakiilka jaaliyadda Galmudug ee wadankan Ingiriiska. Cismaan Cabdi Raage ku soo dhawow. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز الله قدوميها قدي قبن قابضة وحاد رميسان إن دتك ودن أي قبن قابيين هالقف ومقعد كهذا الله. مركز حفلة دان وحاسور رجلي أنت ماشى فلذو وحان أقامات علنا إما شو هذا أي قبن قابضة جهد كود دلال كود أي كلام ولا أقامات علنا يا. أنت ودن عبد الرحمن وحيقول ماذين. وبرنامج كان عاو حفلة سولوينت أي كوسا ماين وحواي inay nacab yihiin oo inay arki karin wax la dhaho dulmiga ilaaha naftiisa ka xarimay subhanahu wa ta'ala oo adduunkan dhan uumay dadkana wuxuu yiri dhaxdiina waa xaraam ha isku sameeynina taas ayagoo ka duulayo waxay ka dhiidhiyeen inta meesha joogta caaw ay xoog u imaadeen oo waqtigooda iyo jeebkooda u hureen in ay tusiyaan inay ka xuyeen tacadiga loo geystay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmihii xabaal wadareedka lagu sameeyay telefoonada dhacay la aasay wali dhiiladeedii waa noo taagan tahay waana ka xunnahay halkay ku dambeeyeenna waa rabnaa inaan wax ka ogaano intaan meesha fadhido waxaan maqlaayay معارض iyo waxba joogo dadkaan ma joogo waa jaaliyadii Soomaaliyeed UK jaaliyaduna waa dhaxdhaxaad waa dad wada dawladooda wada raba dhamaantood waa dad magacii civil society inay ku hadlaan rabo saas darteed Cabdiraxmaan waxay og yihiin inuu yahay mucaarad raba dawladda inay dhisanto oo wanaagsanaato xoog yeelato oo waxaan ku heshiinay inay ku dhaqaaqdo u socdo mucaarad dhahayo dawlad ma jirto madaxweyne ma jiro ra'iisul wasaare ma jiro qaanuun iyo dastuur ma jiro baarlamaan ma jiro dhahayo ma kaasoo kale waa hadaam nin wax duminayo laakiin wuxuu leeyahay wixii aan ku heshiinay oo ahaa in la is ixtiraamo codka qofka Soomaaliga ahna inuu ahaado mid xor ah oo ra'yigiisa uu cabiri karo oo hadlo wixii qaldan uu sheego waxaan ka baranay meelaha aan joogno caasimadda London caasimad dimuqraadiyadda la dhahaa meeshii laga asaasay in dawladda la dhisto oo dhan halkaan ay ahayd maalin walba waxa isla joogo Jeremy Corbyn iyo May maalin walba qaladkeedu wuxuu ka dhigaa 100 halkeeda qalad waana taagan yahay hal xeer iyo hal dil iyo saan hal yeel iyo qaran dumis waa iyo qaran diid waa ma jirto waxaan rabnaa marka dawladdeena anagoo jecel oo ilaashadeena qawaaniinteeda iyo waxeed inaysan noqon dawlad one man show ah dawlad wixii ana dumiyay 27 sano ka hor inay ku dhaqanto ma rabno 27 sano ka hor ummadeena waxay bad iyo bari ugu dhamaatay qaxooti u noqotay halkaan aan wada joogno
وعبورين وإن لاس عبوريه marka in la is caburiyay dadkaanu diidan yihiin Cabdiraxmaan saasi u taageerayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka waxaan leenahay walaal soo dhawow dhulkii aad deganeed iyo dadkii aad deganeed waaye waxaan dhowr mar sheegay haddana aan jeclahay inaan ku soo celiyo labada nin oo maanta ugu sareeya dalkeeda ayagoo guryahooda iyo magaalooyinkooda qurbaha joogo Cabdiraxmaan halkaan uu ka tagay si uu u soo celiyo dawladnimada Soomaaliyeed wuxuu dagaal la galay oo ogtihiin warlordski heybtiis u badnaa waliba markaan dhaho koonfurta Soomaaliya dadka deegaanka wada heybtiisa jufo hoose ma ka hadlay koonfurta Soomaaliya ama magaalada Xamar dadka ay u xirneed oo 4.5 ka markii laga hadlaayo ku aftirsado dhinaca Cabdiraxmaan dadkaas inuu magaalada ka saaro oo xoogooda baawarkooda iyo hankooda oo jebiyo dadkaan inay wax wada qaybsadaan dalkaana la wada socdo qoryaha laga dhaafo dawladnimo loo dhaqaaqo dadkii ka shaqeeya waa maxkamadihii iyo dawladdii isku soo dhawaashaheedii mufaawadaadka dadkii waday oo mas'uul ka ahaa Cabdiraxmaan dadkaas oo kamid ahaa xildhibaan hore waaye waa nin soo shaqeeyay dawladnimadii u dhimanayo dawladnimadu raba marka waxaan rabnaa Cabdiraxmaan inaan taas kugu support gareeno oo aad ku sheegin inaad ku taagan tahay xaq oo qof hadlay hadal maxaa u hadashay aan loo caburi karin waxaa marka aan ku soo gabagabeynayaa anoo hadalka dheereynaynin barnaamijkan caaw aan sameynay barnaamij dawladdeena inay qurux badnaato waay maana dawladdeena waxaan ku dubinayna ma aha dawladdeena waxaan leenahay xorriyatul qowlka iyo in la hadli karo oo qofka ra'yigiisa cabiri karo aday dan ku tahay constructive waay wacnaha mid oo wax dhisaysa waay binaa waay ma aha mid wax duminaysa ma aha in la wada hadlo waxay ku tusinaysaa qaladkaaga marka inaad wax ka qaadataa laga rabaa saas darteed Cabdiraxmaan waxaa lagula kacay dil ilaaha waqtigiisa daayay oo tiisaan gelin waa aragteen asagoo gacan u duuban tahay ilmihii la dilay kulli meeshay ku dambeysana ma naqaano dad kale oo ka dambeeya waa loo galay senator Cabdi Qaybdiid waxaa hadda mar dhow ugu dambeeyay xildhibaan Cabdullaahi Cali Axmed oo loo yaqaan Cadow Cali Gees oo xafiiskiisa asoo Mareykanka ku maqan la burburiyay sababtana waxa waaye saan islaanahay jawaari ku ra'yi marka jawaari laga badiyo marka wixii la socdana marka in hankooda in ayagana la jibiyo saas camal arsi ficil oo u eegyahay ficilkaas ficil dawladnimo ma aha waa diideynaa waana ka soo horjeednaa xildhibaankana wuxuu leeyahay xasaanaduu leeyahay xasaanad oo dastuurka uu siinayo waa in la ixtiraamo waay marka ilmahan oo lagu soo daayay gobolka Banaadir oo guri walba galaayo dawladda waxaan leenahay naga qabato dagaalkan oo fiber gulwada la dhaho fiber gulwada oo cyber gulwada cyber gulwada la dhaho oo social media dadka laga dhibaateeyo laga caayo oo qofkii ra'yi qababa la dhaliilo waa ka soo horjeednaa intaas iyo in ka badan yaa dadka caawa meesha isu keenay dawlad diid ma aha dawlad dumis ma aha waa jaaliyada Soomaaliya dawlad waa rabtaa Cabdiraxmaanna dawlad waa rabaa taa cid walba ha ogaato meeshaan isugu imaano waaye caawa waxaan rabnaa marka hadalladan inay koobnaadaan Cabdiraxmaanna waxaan ka sugaynaa wiilasheenii askarta ahaa ciidanka qaran ahaa oo waardeynaayo oo ayagoo reerkooda ogeyn kabahooda lagu duugay ee teleefanadoodii halkii dhiigooda uu ku dambeeyay inaan weli dawladda ku leenahay in kale inuu meel noo saaro bixitaanka oo soo baxay inay dawladda wada heshiiyeen in kale ma naqaano waxaas oo dhan waxaan ka rabnaa warbixin dheer Cabdiraxmaan inuu caawana si insha Allah taala dadkaan oo dhanna waa ku soo dhaweynayaan kulli waa ahraar waaye ahraartuna ma rabto in la is adoonsado xilliga hadda aan joogno marka waxaan leenahay waxaan ku soo gabagabeynayaa maqooladii oo ahayd matastacbadatum an-naasa waqad waladatuhum ahraaran dadkaanu kulligood waxay dhasheen ayagoo xor ah waxayna ahaanayaan xor in la is cuna qabateeyna ma rabaan marka soo dhawaada insha Allah taala intaan hadeenan ahayn barnaamijka caawana oo ma suurta galeen gaar ahaan gabdhaheena quruxda badan leh aad aan idinkaga mahad celinaa dhammaantiin imaashaha ay imaadeen halkan طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا إن شاء الله تعالى وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan rabaa hadda inay la soo dhaweysaan walaal qaali nagu ah Maxamed Axmed Januune inuu halkan ku soo dhawaado. Assalaamu calaykum dhammaantiin qof kasta waxaan ku salaamayaa majliska ay fadhido iyo magaca ay ku fadhido ayaan ku salaamayaa marka hore waxaan kaloon aad iyo aad u soo dhaweynayaa
walaalkeen cabdiraxmaan cabdishakuur oo aan ognahay inuu xisbiga wadajir u yahay guddoomiye dhibaatooyin badan oo jiray oo waayadan dambe aan ka warqabnay oo markii aan dib ugu laabto baryihii ay dhacaysay dhibaatadu dadkan inta fadhida iyo in ka badan ay dhowr mar isu yimaadeen ka dhidhiyeen oo ka qayliyeen khaladaadka yacni aan loo baahnayn ee dowladdu ay ku tillaabsatay bacdamaa aan ognahay cabdiraxmaan inuu yahay dadkii u soo tartamay dhowr mar xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya ka horna soo halgamay sida hadda walaalkayga iga horreeyay hore u taataabtay yacni waa nin aan ognahay inuu yahay nin wanaagsan aqoon leh dadkii deganaa degaankan gaar ahaan magaalada London oo hore u deganaa kadibna go'aansaday inuu wax ka sameeyo dalkiisii iyo dadkiisii iyo ummadiisii kadibna ay dhacday inuu sida aan gaar ahaan anigu xasuusto maraan gudaha joogay inuu dhowr mar asigoo is sharaxay ama adinkuba aad ogtihiin inuu haddana u tanasulay dadka iyo dalka iyo waxyaabaha oo uu arkayay inaysan markaasi ku socon sida loogu talagalay markuu arko mar walba waa ka tiraraarinayay waa ka noqonayay intaasna wuxuu raadinayay maamul wanaagsan dowladnimada wanaagsan annaguna sidaasoo kale ayaan waxaan jecelnahay walaalkeen cabdiraxmaan ama xisbigiisa wadajir oo intaanu ay caawa ama xubno ka tahay ama ay u tahay dadka taageerada gaar ahaan u haya sida ay u dhaqmeen sida ay maaragtay u doonayaan in waddanka dowladda ka jirta ee curdunka ah ee dhowr iyo 20 sano istaafeeto ahayd oo qolo u soo dhiibaysay qoladii ugu dambaysana oo asigu ka mid ahayo isu sharaxay haddana uu ka yacni iska daayay ragga u helay nasiibka inay dalka kursiga waddanka Soomaaliya ku fadhiistaan markuu la taliyay ee uu tusaalooyin siiyey oo khaladaadka duminaya uu markaa kala hadlay annagu waxaan u aragnaa mucaaradnimadu waa laba nooc la yiraahdaa midna waa dudumin midna waa mid wax lagu dhisayo xisbiga wadajir iyo cabdiraxmaan iyo ragiisa waxaan ognahay inay yihiin dad raba in waddanku dhismo dad raba inuu waddanka dhismo ummadan dibadaha ku baaba'day ilmaha nooga jira xabsiyada dhibkana haysta si aan uga baxno oo aan dalkayni hooyo dib ugu noqono waa dadka aad iyo aad u istaagay oo ka shaqaynaya oo caruurtoodii iyo danahoodii iyo muraadkoodii iyo wixii ay lahaayeen oo intaynaan meelahan iska joogtaahoo kale sida aan u maaragtay u joogno dadkii ka dhiidhiyey ee tegey ee waddankii rabay inay wax u qabtaan uu kow ka yahay annaguna waxaan leenahay cabdiraxmaan yacni waa dadka noocaas ah mana doonayno in caburin wax la yidhaaho ay yimaadaan ma doonayno gacanqaad ma doonayno in dadka guryaha lagu weeraro habeen madow ma doonayno horena waa uga hadalnay waxaa ilaahay mahadiisa habeenkii hadda ka hor halkan oo kale ama meel ka mid a aan isugu nimid ummaddu ka dhiidhinaysay dadka aad u aaminsanayaan ku jiray horta inuu geesi yahay geesinimadiisuna ay na anfici doonto isagana anfici doonto hiirow baa tahay cabdiraxmaan waa ku soo dhawaynaynaa adiga iyo inta kulamida mana doonayno in xildhibaanadeenna sida hore loo sheegay ama dadka Soomaaliyeed ee dalkaas la doonayo inay gacanta qabtaan dadka oo ay wax u qabtaan in ma rabno la niyad jabiyo ma rabno dowladda waxaan gaar ahaan ugu sheegaynaa inay ummadda xorriyadooda dayso hadalkooda dayso iyagaa dadkan uu dagaal ku soo daalay iyagaa u baahan in ay wanaag ku shaqeeyaan ayagaa u baahan inay wax toosiyaan ninkii marka inuu toosiyo damcay ama xisbi ahaan ku toosiyo sida nidaamka ogol yahay haddii cawmadow loogu soo duulo carruurta laga laayo xiro waxaan leenahay waxaan u dul qaadan karnaa maaha Soomaali meel ay joogto mana u dul qaadan doono ha naga daayaan adigana waxaan ku leenahay adiga iyo xisbigaaga walaal London ku soo dhawow sidii hore lagu soo dhaweeyay waxaan leenahay meeshaada ka wad ma doonayno in lagugu xanibo ama laga diido codkaaga adiga iyo inta ku taabacsan dalka gudihiisa dibadiisa intaba meel walba in lagu dabagalo wax weyn ayagana u tari mayso adiga laakiin sharaf bay ku tahay anagana aad baan u soo dhawaynaynaa arintaas waanu ku faraxsanahay inaan ku soo dhawayno walaalkeen tafadal wixii horena iska ilow
bini aadanku waxaa la dhahaa oo islaamku uu ogol yahay waxa revenge la yidhaha inaysan wanaagsanayn qalbi wanaagsan aan kugu naqaanaa qalbi wanaagsan ku shaqeey ummaddaadana ugu shaqeey asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad ayuu mahadsan yahay walaal januune aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa caawa sida quruxda badan ee aad u soo dhaweyseen haddaad jaaliyadda soomaaliyeed tihiin ee waddanka ingiriiska siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame haddana waxaan rabaa inaan dhinaca gabdhaha u bayro isabeella xuseen geedi inaad ila soo dhaweysaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حفلة دانو واسو دوينتا وقاميها حسبيها دلشر واسو ودا دوينينا ما انت قبيل لو ما دالك هالكا فديا الصومالي بيسوكو جرتا رقي الدمر با هول انت انكوين او انو نري مارشال بلان بانكو مرينا دالك انا واد دياريني لكن وقانكو حانو مرينا ينوسا فرصاد هيسن او نغا تغي دونو marka waxaan marka hore soo dhaweynta la qabaa dadkii hortay hadlay waxaan rabaa marka inaan arrimo yar yar gadaal ugu laabto waxaan gadaal ugu laabanayaa top to the bottom Cabdiraxmaan wuxuu ahaa qabiilka in la baabasho dadkii bilaabay waa wada ogtihiin Cabdiraxmaan ma aqaan laakiin masawiradan ka fiirsada aniga waxa kale oo taariikhda Cabdiraxmaan maanta iigu jirta oo dad badan aan la wadaagay was the amazing speech one of the amazing speech oo uu sameeyay maalinta madaxweynaha ahaa sidoo kale speechki aan aadka ula yaabay oo markii aan dhinac walba ka turxaan bixiyay aan aadka uga baga jawaari buu ahaa jawaari speechkiisuna wuxuu ahaa excellent marka Cabdiraxmaan oo bottomka ugu horeeya qabiil ka soo tagay oo isbedel doon ahaa caawa dalkii baxasooraha uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan buu u baahan yahay waxaanu isugu soo baxnay waxa weeye cadaaladda dalkii aanu rabnay in lagu hogaamiyo iyo hogaamiyeyaashii u baahnaa dalku ilaahay amarkiis ma dhicin khudbadii qiimaha badneed oo Cabdiraxmaan sababta ah qofka hadalkiisu wuxuu tarjumayaa aqligiisa aqoontiisa waayo aragnimadiisa iyo jiritaanka dadka iyo dalka sidoo ugu maciinayo marka waxaan doonayaa xogaa yar inaan gadaal ugu noqdo taariikhda holocaustiga ah oo Cabdiraxmaan lagu sameeyay Soomaalidu waa iska revenge jeceshahay waxaan moodaynay isbedelkii Cabdiraxmaan iyo groupkiisa kaligiis ma ahayn in laga dhaxlo in laga gudbo qabiilka waxaad moodaa in dib loo soo ceshay holocaust waxa la yiraahdaa Jarmalka markii lagu baabaashay Yahuudda oo dadkii oo kabaha qaba la duugay anagu waa ka duwanahay dad islaan ahanahay ma aanan filayn laakiin cid walba sooyaalka taariikh bay ka tagaysaa taariikhdii ayada ahayd oo shicibkii Soomaaliyeed mudnaantii iyo mansabkii ay lahaayeen aan la marin oo la duugay Soomaali haddaan nahay waa noo qoran tahay waxa kaloo noo qoran dalku democracy ayuu galay waa la isdoortay doorasho ku yimid ee inqilaab kuma imaan dhaqamo badan oo aan islaanahay dalkii amay dib u dhigaan hooyooyin baana aad baan ugu dareynaa dalka baan noo muuqda laakiin insha Allah waa ka gudbi doonaa waxa ay soo haray freedom of speech ka waxa la yiraahdo Cabdiraxmaan inuu international influential man uu noqday waxaan ogaaday markii Nairobi la yiri kama qudbayn karo maalinta ayada ah waxa ay soo baxday inuu national ka tagay laakiin uu international noqday oo hore u sii socday waxa jira jawaasiista dalku wariyaashu waa iska jawaasiis marka codka ugu dheer journalka ku hadla Guardian baa la yiraahdaa tirsigiisa haddaad fiirisaan oo 14 eber #01 waxa ku qoran dimuqraasiyadda Soomaaliya inuu xildhibaan dhan oo dawladdan matalahayay inuu wuxuu siibtay inuu yiraahdo Cabdiraxmaan ma qudbayn karo Cabdiraxmaan waa laga baqayaa xoogaa marka dawladdu waa baqaysaa xoogaa tartiib dalka iyo dadku Cabdiraxmaan kale u baahan yihiin cid anagana soo qasabta male dadkan hadda hoolkiina buuxiyay banaankana jooga masquulahana ku jira waxaan leeyahay waa idin soo wada dhaweynaynaa Cabdiraxmaan hooyaa dhashay caawan waa gardaadinayaa waxaan rabaa inay la gardaadisaan aan xamarna tagno anagoo asaga wadna
xisbigana anaaba isku daray adinkuna waa ku jirtiin waa mahadsantiin cabdiraxmaan soo dhawow aad iyo aad ayay u mahadsan tahay walaashay haddana waxaan rabaa inay ila soo dhaweysaan doctor xuseen cali nuur aqoon-yahan soomaaliyeed inuu ku soo dhawaado halkan بسم الله الرحمن الرحيم سلامته iyo ixtiraamka iyo soo dhaweynta waxaan la qabaa intii iga horeysay waxaan filayaa waqtiga waa gaaban yahay dadkana waa badan yihiin waxaan rabaa halkan aan u imid inaan soo dhaweeyo mudane cabdiraxmaan cabdishakuur oo aanu dhalan noqotay annaga haddaanu nahay shacbiga Soomaaliyeed in lagu sameeyay gardarro weyn ama cadaalad darro aad u baahsan oo aan la filaynin marraba inay dhacayso haddaan dib u jaleecno waxyaabaha lagu sameeyay qof bini aadana cabdiraxmaan taariikhdiisa markaan maalmahaas wixii dhacay markaan ka soo qaadano wuxuu la kulmayay xisbigiisa dadka ku jira culimada dhalinyarada iyo haweenka asagoo ujeedadiisa ay ahayd xisbigiisa inuu promotion ku sameeyo ciidamo ma aanu wadanin cidna ma aanu la dagaalamin waxa dhacday asoo gurigiisa joogo habeennimadii in loo soo galay waxaasi wax dawladnimo la xiriira ama dadnimo la xiriira ama bini'aadnimo la xiriira midna ma ahan waxa dhici kartay hab ka fiican dembi waa geli karaa cabdiraxmaan waa bini'aadan laakiin habab ka gidisan hab dawladeed ah ee loola dhaqmi karay ayaa jiray waxyaabaha caawana keenay markaa waxaa ka mid ah cadaalad darradaas baahsan ee ku dhacday gudoomiyaha xisbiga wadajir ee walaalkeena ah ee nala degan dhibaatada gaartay ayaan la qaybsanaynaa waana ka xunnahay laakiin waxaan rabaa inaan raaciyo dulmiga cabdiraxmaan kaliya kuma dhicin ee wuxuu ku dhacay dad fara badan ee gaaraya ilaa 5 milyan ee magaalada Muqdisho degan dulmigaas waa dulmi baahsan oo daba jooga dadka degan banaadir daba jooga 5 milyan oo maanta aan lahayn wax mathilaada oo siyaasadeed waa cadaalad darro weyn waaye waxa ku sii xigtay in halyeygii ka soo jeeday banaadir oo cabdiraxmaan oo koow ka yahay oo cabdi qadiid laba oo ka yahay oo ina muxuu ahaa xildhibaan gees oo ka mid yahay in guryahoodii habeen madow lagu weeraray waxaasi ma ahan haddaanu nahay jaaliyada Soomaaliyeed waxaan qaadan karno ama noo qalmo ama aanu sugayna midna ma aha waxaanu ku boorinayaa dawladda Soomaaliya inay ka fiirsato waxyaabaha xanafta leh ee dadka dhibaatada u keenaya haddii ay ka fiirsan wayso adduunyada waxay ku shaqeysaa formula ay ku shaqeysaa haddii formulaha la khaldana waxa soo baxay waxyaabo qalad ah soo baxay marka dawladda formulaha ay ku shaqeynayso waa formula khaldan waa inay ka fiirsataa waxay ila tahay dad habeen la weeraray saqdhaxa guryahooda lagu weeraray xildhibaano iyo wasiiro iyo ma keenayso xasilooni siyaasadeed ma keeni karto dadka afka in laga xiro la yiraahdo ma hadli kartiin xasilooni siyaasadeed ma keenayso waxa la mid ah Soomaaliya oo dhan Muqdisho wada leedahay xasilooni siyaasadeed ma keenayso aydan waxaan daba joogaa ama aan raacsanahay dadkii yiri cabdiraxmaan waa geesi banaanka ku dhacay ee u soo istaagay dadkiisa iyo dalkiisa inuu badbaadiyo waxaan ka guureynay qabyaalad waxaan u guureynay xisbi asagana xisbi buu la yimid xisbigiisu ku sameynay promotion taas ayaa lagu weeraray waana cadaalad darro aad iyo aad u foolxun oo loo baahan yahay inaanu ka fikirno annagoo dhan inayna mar labaad dhicin shacabka degan jiida banaadir state waxaan leeyahay cadaalad darrada idin haysato ee ku dhacaysa senataradiina xildhibaanadiina iyo halyeyadiina ku dhacayso waa in aad maanka ku haysaan kana fikirtaan sidii aad kaga hortagi lahaydeen
hadalka waa badiyey waxaan leeyahay cabdiraxmaan soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaanu halkan u joognaa caawa inaan ku taageerno waxaanu halkan u joognaa inaan qirno in laga gardarnay waxyaabaha lagu sameeyey ilaaladaadii waxyaabaha ka dhacay gurigaada waxaasoo dhan inay ahaayeen wax khalad ah oo aanan kuu qalmin annagana aan qaadan karin haddaan nahay jaaliyadda degan magaalada London. Assalaamu calaykum. aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Dr. Xuseen Cali Nuur. haddana waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan Cabdiraxmaan Xasan Cali inuu ku soo dhawaado halkan. Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale walaalkayga qaaliga ah oo horay u garanayseen ku soo dhaw. muddo badan ma socon karto annaga waxaan naqaanaa taariikhda casriga ee Soomaaliyeed ma u maleynayay in qarniga 21aad la leeyahay lama hadli karo hadda hadashan waa lagu dilayaa marka 30 sano ka hor nolosha jirtay dib loo soo nooleynaa marka waa halis macna yani dadka inay hore u socdaan dawladnimada hore u socoto Soomaalimada ay xoogeysato isjacaylka Soomaalimada ay noqoto mid macno weyn leh ayaan sugaynay laakiin ma sugaynin حتى waxaan isleeyahay taageerayaasha iigeey xataa dhahaysaan ma maleyneen macna aniga marka xisbiga wada jirka ma mid ihi laakiin caawa leema casuumin ana is casuumay waxaan isu casuumay nusratul madlum oo waajib qofka madluumka ee la dulmiyay wuxuu mudan yahay in loo gargaaro in la garab istaago in la yiraahdo fatawakkal ala allah innaka ala alhaqqil mubin allo baayan la qofka saxda ku taagan yani mushkiladeena waxay tahay waxa loo sacbinayaa cid dulmi wada dulmiga si xogeysana markaas laakiin cid cadaalad wada hor istaagaysa dulmiga dhees dulmiga hal joojiyo hadii loo gargaaro horumar la gaarayaa guul la gaarayaa xisbiga wada jir iyo hogaamiyihiisa iyo guud ahaan xubnihiisa waxa uu rajaynayaa guul waxaana leenahay annaga xisbiga guuleysto waa xisbigeena xisbigi cadaalad wada cadaalad isagoo wada ku guuleysta annaga waa xisbigeena waxa noo muhiim waa Soomaaliya nabada Soomaaliya horumarta Soomaali oo dad Cabdiraxmaan Cabdishakuur kale ay hogaamiyaan aan u baahnaa hal arrin baan ku soo gabagabay iga raali hada waa idinku dheereeyay waxay tahay hadda ka hor waxa la dhahay islaan carruur ka dhima jirtay waxa ka xanuunsaday cunug waxa la yiri marka cunugu waa xaaladiisa ka waran wallahi waxay tir mooga xaaladiisa laakiin kuwa dhima jiray neef nafsigoodu leeyahay marka dawladda hadda jirta oo dawladii dhima jiray neef nafsigoodu leedahay macnaha dadkoo la caburiyo dadka hadii afka laga qabto iga raali hada haddaan kelmad xun dhaho dadka hadii afka laga qabto macnaheedu hadal xun ah ka soo bixi kara laakiin waxaan aad ugu mahadcelinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan wali caadifad ku arag oo aan casabiyad ku arag oo dib kasta lagu sameeyay aan mararka qaar isiraado dhiig malameeya yani sabarkiis waa ma sha Allah waa kama sayraa aniga ma naqan karo marka sideedana ummadda hogaamiyo ma wada naqan karto waxa loo baahan yahay in la garab istaago cadaaladda walaalkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashii gurigiisa lagu dilay sida la sheegay gabarna way ku jirtay dadkii lagu dilay halkaas oo meel ku dambeeyeen aan la aqoonin runtii waxa loola dhaqmay hadda kor nin sheekh oo Masri hay ajro oo Sayyid Qutb la yiraahdo oo dawladda Masri ay disho xal Sheekh Cabdixamiid Kashka ku sheekeynaa wuxuu yiri ilaa hadda meel ku duuga lama yaqaan wuxuu yiri way dileen dafanuhu layla wiri habeen madow ay aaseen meel ay ku aaseen ee cid taqaan ma jirto hadda aniga kullee ma maqal dadkii lagu laayay guriga oo hogaamiyaha xisbiga wada jir meel lagu duugay iyo aniga cid sheegaysa ma arkin marka waa in la helo intee ku dambeeyeen waa maatintiin Cabdiraxmaan soo dhaw wala kala soo dhawaadaan aad iyo aad ayuu mahadsan yahay walaalkay waxaan rabaa hadda inay la soo dhaweysaan Daahir Xasan Guuleed inuu halkan si walaalnimo بسم الله الرحمن الرحيم marka koobaad waxaan u mahadcelinayaa qabanqaabiyaashii shirkan iyo ka soo qaybgalayaashiiba marka xigta waxaan soo dhaweynayaa mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gudoomiyaha xisbiga Daljir
ahna wadajir afwan waa intaa kadib salaan iyo soo dhaweyn iyo in badan waa la yidhi dhowr kelmadood waqti dheer idinkama sii qaadanaya ayaan rabaa inaan idhaahdo marka koowaad waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhibaatadii soo gaadhay cabdiraxmaan cabdishakuur iyo dhallinyaradii runtii sida xaqdarrada lagu dilay masiirkoodiina qofka meydka ah ee dhinta markuu nool yahay iyo markuu dhinto waa isku meeqaam weeye aan la ogeyn meelay ku dambeeyeen qaraxyadii ka dambeeyey ee soobiya intii la mid ahaa intii dhibaatooyinku ku soo gaadheen shakhsiyan isaga kii gaar ahaaneed ee soo gaadhay ee dhaawac ahaa safartii laga xadnimay shirarkii loo diiday waddamada deriska iyo waddankiisii hooyaba intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood idhaahdo midda u horeysa waxa weeye cabdiraxmaan cabdishakuur aqoon dheer uma lihi reer London baanu isla ahayn laakiin wax badan baan haddana ka ogahay waxaa igu filan oo aan isleeyahay maanta aleelahay way ay kaaga filan tahay dad waddamadan horumaray aynu joogno marka wax la dooranhayo qofku waxa uu sheegay ayaa lagu doortaa waxaan aad u xiiseynayay una dareemahayay aan rabay aad u jeclaa in aan dhageysto khudbadihii murashaxiintii madaxweynayaashii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku tartamahayay marka waxaan isleeyahay oo runtii aan mujaamalan iga ahayn maanta halkan aad joogtaan iga ahayn haddii aniga shakhsiyan anoon horaan u aqoonin dooran la dhahay lahaa barnaamijka siyaasadeed ee la soo bandhigay dhowr nin oo ay calaamadaysnayd buu ninka koobaad ka ahaa marka waxaan isleeyahay waa hogaamiye inta kadib ninba wuxuu yiri baa la yiri war hebel maxaad ii xamanaysay markaasuu leeyahay horta in la xasuusta ka yaa ka horeysaba waxaan isleeyahay cabdiraxmaan cabdishakuur dhibaatooyinka gaadhay ee faraha badan waxay u soo gaadheen waa la xasuustay haddii aan yacnaha dhibba lama gaadhsiiyeen haddii yacnihii uusan hayn qof jira markii inuu jiro darteed weeye dhibaatooyinkan ay ku soo gaadheen marka waxaanu leenahay kal aad iyo aad baanu uga xunnahay wixii soo gaadhay xisbiga magaca wanaagsan ee uu la baxayna waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed mideeya mar walba waxaynu nidhaahnaa Soomaaliya ha midowdo su'aal yar baan rabaa inaan idin weydiiyo oo idhaahdo Soomaaliya ha midowdo ha israacda la yiraahdaa ma Hargeysa xamar baa loola jeedaa inay midowdo maya ma aha Hargeysa xamar mid bay ahaayeen haddana way yihiin jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya weeye laakiin ha midowdo Soomaaliya markii la yiri wixii loo yiri waa shanta Soomaaliyeed calanka uu matalayo marka waxaan leeyahay cabdiraxmaan cabdishakuur haddii uu ilaahay ku guuleeyo barnaamijka siyaasadeed iyo ujeedadiisa fog uu leeyahay in hankiisu uu ka sareeyo in lagu soo sida aan filayaba hadda inuu yahay in la yacnaha hankiisu uuna noqonin maamul goboleedyada hadda inoo jira ee waliba siyaasadaysan ee la sameeyay qabiilaysan inta kadib kelmad yar oo kalaan rabaa inaan idhaahdo si kaftana xalay baa markii la ii sheegay baan ninaanu saaxiibna nahay ehel nahay baa wacay markaasaa idhi arrintaas jirta raali ha laga hada kelmadaasi runtii inaan halka ka sheego ma rabin waxa laga yaabaa inay si xiiso leh laakiin waa fakti dhaba waxaan aaminsanahayna ma aha laakiin waa wax dhacay weeye waxaad ogtihiin qofka markuu siyaasi yahay ceebo badan baa loo raadiyaa ninka la tartamaya iyo qofka ama dumar ha ahaado ama rag ahaado qof kastoo ka soo horjeedo markuu qofka kula tartamayo waxaad calaamadaysanaysaa oo fiirsanaysaa qofka ka soo horjeeda meesheebaad ka dili kartaa cabdiraxmaan cabdishakuur waxaan ognahay kelmad lagu celceliyo oo la yiraahdo cabdiraxmaan cabdishakuur badii buu gatay baa jirta cabdiraxmaan cabdishakuur shirkii uu ra'iisul wasaarihiisii fadhiyay baan kaga qanacnay waxa uu yiri kadibna meel badan buu ka sheegay ninkii markuu hadalkaas ugu yiri waxaan ku yiri waxaan ku weydiiyay ilaahay subhanahu wa ta'ala quraankiisa wuxuu ku yiri walaqad karramna bani aadama war qofka bad gatay iyo qofka bani aadam gatay yaa mudan in la taageero marka waxaan isleeyahay cabdiraxmaan cabdishakuur isaga iyo in la mid ahaba waxaan isleeyahay anigu naanaystaydu daahir xasan cabdullaahi guulad tamuujana waa la yiraahdaa qalbi dhagaxna waa la yiraahdaa dadkii ka soo dareemay baan ahay
waxaan ahay saaxiibkii qalbi dhagax saaxiibkii gaaraan ahay bila ka hor baanu wada joognay safar dheer wada galay guri wada seexanay dareen gaar ay ugu haysay cid kastoo arrinta ay la dareentayna runtii aad iyo aad baa qalbigaygu ugu soo dhaweynayaa aad baan u raacaa isaga iyo dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahan oo lamida oo siyaasadda Soomaaliya maanta ku jira in ay arrimaha iyo arrimo badan ka hadlaan waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga Soomaaliya intay mid maqan tahay mid kale marna kama baxayso xurriyad kaamilana lama helayo ilaa Soomaaliya ay qayb maqan tahay Soomaaliya waxa loo burburiyayna meesha inaga maqweyno ognahay maantana waxa weeye waxa meelaha la inaga soo galahayay runtii dibkeenu salka ku hayso waxa weeye inta gumaysigu ka inaga haysto ee la inoo soo dhaxmarahayo weeyaan ee wadamada dariska koow ay ka yihiin ilaahay waxaan ka rajaynayaa Cabdiraxmaan Abshakuur iyo intii la mid ahaba in ay iyagana niyadooda sii gashadaan inay yihiin kuwa diridhaba iyo Muqdisho inta u dhaxaysa madax ka noqda inay ku hamiyaan arrintaas aanu kula talinaynaa waanu soo dhaweynaynaa waanu taageersanahay runtii kal iyo laab iyo si kal gacaltooyo ah ayaan shirkan uga soo qayb galay aniga iyo community fara badan oo ila socda aad baanu ugu faraxsanahay kuwa badan oo ku farxaynina way imanayaan waxaan rajaynayaa inuu ku guuleysto ii ogolaada inaan isna korneylka Cabdullaahi oo runtii aan live wali u sheekaysanin aan isna salaamo waxaan u salaamhayna waxa weeye dareenka aan qabo oo ah dibka aad dareemayso qofka kula dareemo dadka uu ka xiga waanad ka jeceshahay sidaa darteed shacabkan weyn waxaan hubaa inay ila dareemahayaan waxaan dareensanahay idinkuna inaad dareensan tihiin Cabdiraxmaan Abdishakuur weerarka la weeraray salkiisa iyo aasaaskiisa iyo bilowgiisu wuxuu ka bilowday baan leeyahay diibidii Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax waxaan aaminsanahay in arrintaas ay ahayd walina ay daba socotaa waxaan leenahay cid kastoo ka dhiidhida iyo cid kastoo lamida iyo cid kastoo Soomaaliya oo mid aan ahay Soomaaliya oo mid aanu raadinaynaa qofka Soomaaliga ah oo keligii la dhibo waa dalkii oo la dhibay ninka shakhsi dhiibana wuxuu dhiibay dalkii oo dhan buu dhiibay waxaan idin sheegayaa waxaa jira Soomaaliya gobolada shacab Soomaaliyeed laga wada dhiibay xiisada wax ka kacay ma aragteen waa maya laana maamul dad ama reera ama deegaana oo laga yaabo dhanka kale inuu waxoogaa ka dhaxeeyo yay ku salaysneed in arrinta loo dhiibo laakiin calankii Soomaaliyeed jamhuuriyaddii Soomaaliya meeshii Soomaaliya looga talinayay meeshii taalaysay maxaa Cabdullaahi Xasan ay ka taagnayd in la yiraahdo ninkaasi Soomaali ma aha waa nooca in la yiraahdo runtii waxay noqotay burbura waxaan leeyahay dhibaatooyinka taagan ee jira wali waxa ay ku saleedahay dawladana ay u sii leeyaysa kamid bay tahay dawlad Soomaaliyeed baanu rabnaa dawlad xumi waxay dhaantaa dawlad la'aan waxaanu rabnaa inay dawlad jirto inay cadaalad ku dhaqmaan inaan cidna la dhibin in xurriyadda iyo ogolaansho dadka la siiyo sida ay rabaan inay u hadlaan iyaga ayayna dan u tahay in ceebtooda la tuso qofka riisa mucaaradka wuxuu tusaa qofka hogaamiyaha markaa wuxuu tusahayaa meelaha uu ka qalloocsan yahay waa inuu ka qaato isagoo taageersanay laakiin inta wanaagsan waa inuu ka qaato weeye mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Abdishakuur soo dhawow waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo Soomaaliya ha xarowdo cadawna Ilaahay ka dulqaado qalbigoodana Ilaahay ha isku soo dumo meesha ay maanta joogtana meel ka sarreysa ha gaadho dawladana waxaan leenahay waa in ay dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda hoos u fiirsaa ee iyadu yayna noqonin mid bari waa tagee gacanta qabso ah oo waxaad maanta gacanta aad heli kartaan gacanta ku sii qabsata inay dheenay ay noqoto mid mustaqbalka fog taariikh wanaagsan ka taga qof walbana taariikhda ayaa xusi doonta waxa uu oga tago madaxweynayaasheena soo maray qof walba waxba u qoran meel ku fiicnaa iyo meel ku xumaa marka waxaan leenahay war hadda dhalinyaro tihiin waa la idin doortay si waliba kuwii hore ka daram oo laga jecel yahay la idin doortay idinkuna dadka niyad jabinina sidii la idin doortay u hogaamiya siyaasiyiinta xorriyadda ogolaada wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad ayuu mahadsan yahay qalbi dhagax aadan ku soo dhaweynaynaa waxaan rabaa hadda inaan waco haweeye Axmed oo aad wada garanaysaan wixii saacadan ka dambeeyana waxa xiriirin doona Cismaan Cabdi Raage Xooshow oo ah walaal qaali ah oo aad taqaanaan waxaan u yeerayaa haweeye Axmed insha Allah taala haweeye
saad u dhantihiin title kastood leedihiin waxaa la yidhi mikrofoonka qabee soo noqo waxaan aad u salaamayaa boqolkiiba boqol anoo ka wakiila ummadda Soomaaliyeed intii imaan weydii inta joogtaba aqoon-yahanka professorka shiiqa sharafta leh madluunka la ciilay walaalkeen Cabdishakuur waa ku salaamo walaalle yaa reeshabeellu waxay yiraahdaan anigu reeshabeellaan ahaa dhulkaas Itoobiya waxa la yiraahdaa nin sigta ma noola yaa marka rag badan oo sigtay baa jira adiga iyo Cabdi Qaybdiid iyo Cadow Cali Gees iyo oo la weeraray ninkii walaalkeen ahaa oo la gaday oo la daldelay oo laba dhagax iyo marka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala oo noo keenay oo qolofkiini noo keenay aan Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka aniga waxaan leeyahay horta nimankaas dawladda ah oo meesha jooga waxaan maqli jiray ceebtaada alla ma asturo ceebtaada alla ma asturo habaar ma dhaafaa la yiri waayo raggii ay rabeen inay dilaan oo hadalkooda qariyaan baa Ilaahay dilkii ka badbaadiyay waa Cabdi Qaybdiid waa professorka maxaa tiraa Cabdishakuur waa ninka la yiraahdo Cabdi Laba Dhagax oo nool oo xaadir ah maanta la hadlinayo Cabdi Dhagax qalbi dhagax ya marka waxaan leeyahay nimankaasu hadda cay iyo dagaal iyo midna uma baahna waayo waxay sameynayeen baa maanta adduunka lagu soo oogaya maxkamadda Heeg baana noo ballana insha Allah bismillaahir kariim wixii nool nimanka labada ah oo meesha jooga anigu horta weligay Allah dawlad ma dhihin ama ha fiicnaata ama hasmaad raggu xil bay rabaano waxay yiraahdaan dawlad xun dawlad baa dhaanta kan hebelow meesha anigu dawlad kuma soo arag rajana kama qabo Ilaahay ragga maaragtay sharafta loo karaamada leh oo dawladnimada iyo Soomaalinimada iyo midnimada iyo israaca sida Cabdishakuur oo kale iyo una soo halgama una taagan Ilaahay waxa noogu dhiibo xooshow way garab taagan marka kullay insha Allah xaflad weyn oo 24 hours ah ayaan qabsan doonaa oon hadalno haddaan gabdhaha nahay ciil baan qabnaa gabar uur loo ilmihii ka dhex dhawaaqayaan baa ilaa hadda la laayahay ma waxa la geeyay meesha la leeyahay siliga Ameerikaanka kaliyaha lagala baxay mase waa noosha ma naqaan dad wiilashi wali ma hayno marka haddaan dumarka nahay aad baan u xanuunsanahay inaan waxaan rabnaa haddii Ilaahay ma si fiican u hadalno midda kale waxaan leenahay dawladdu personal attack bay wadaa waxba ha cabsanina personal attack Cadow Cali Gees ninka la yiraahdo Cabdishakuur Cabdi Qaybdiid ninka la Mahad Salaad in alla inta meesha la soo qabqabanayo waa hal qoys bay ka socdaan yaa bariira ka bilow siliga Ameerikaanka ka bilow siinka dheer ka bilow meel walba hal cid baa la wataa yaa taabad ka bilow geesigi warnin wal dhamaantiina waa idin salaam alaykum raxmatullahi waa ma tantahay way aad ma tantahay gudoomiyaha jaalida Cabdullaahi Gaafo waxaan rabaa inaan kelmada siiyo aan ka codsado inuu aad igu soo gaabiyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين صومالي سأولنتين مركز حرنا أنا صاد ويو قدوميها حزب ودجر ولا أنا وحكي الأمم من ماشان إن أنكده صاد وو جالد يودن أنا مقعد كهاد ليا أنا جوحنا دحات وحن جوجنا ودن كي الديمقراطية درنتي وجوه الرئي عبده أدون كودن إنجليز فاتقانان مركز صاد وو عاو أنت عرفت هذا وكل جيسنا وحي طلع يوربحين يتسالة أنت أسكدب وحن ربا إن apologize أديبو صحفي جوين عبد القادر علي بولاي أو عاورنتي حنونسن إنه الربي ماشي إنه إماذو أو كلا قيب قاطع قدومية حسبية إنه صودا ويو وحور الصومالي دمان هلاقو سلامه وأنا حنونسن هاي معنا وأنا إيمان لها بيجري أنت أسمع حربنا كقدبية إيد ضد فربضان أورنتي مكان دمان تنوع السلامة مرة بنا نقول رأيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته aad u mahadsan yahay waxaan u yeerayaa Dr. Yusuf dhib badan baa loo soo maray dawladda qof kastoo madaxweynaha ee wadanka timaadana wax uun bay ka tagaysaa waxaan rabnaa dawladda tan maantay meeshii wax joogaan inay wax ku siyaadisaan loo baahan yahay wixii la heestay in wax la waayo ma ah wax marka mucaaradnimadu sideedaba
wax bini aadanka sunnatu min allah waxaa ka mid ah dadku inuu fikirka kala duwanaado wax laysu sheegi karo lagan munaaqisho karo dibay jiri karo lees qanci karo that case waxaa ka mid ah in marka lees ixtiraamo oon caawa soo dhoweyntaan walaalkayn soo dhoweyhayno in dadku sidaa ay u arkaan inaanu ka mucaarad hayn ee aynu nahay dad u danaynaya shacabka iyo kala duwanaashada iyo in dadku fishinka iyo aragtida ay kala duwan yihiinna waxay ka mid tahay dowladnimada intaa adaa umahadsan intaa kadib marka walaalkay waan soo dhoweynayaa waxaan rabaa marka inaan idin ixtiraamo baalka soo gaabi aan leeyahay laakiin waxaan rabaa inaan boontier taabto oo u baahan in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay wada ogaato arrimaha marka dhibka keenay oo dadku ay caawa ka dhiidhinayaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya maanta oo farmaajo madaxweynaha ka yahay khayre weerarka joogtada ah ay wada la yaabaya waa sideed jeer bay weerar qaatay oo kii ugu dambeeyay uu ahaa xildhibaan Cabdu Cali Gees waxyaabaha marka la yaabay waxay tahay weerarka joogtada ah oo dad aan dagaal ku haynin oon ayaga maaragtay dhibaataynayn hub haysanin deegaan iyo dad u xirreyn aan jidgooyin dhigayn weerarka ee socda waxay u baahan tahay in maaragtay la analyze gareeyo macnaha oo la ogaado maxay ku qotomaan that case marka waxay dhigaysaa waa baseless waxa loo yaqaano oo wax aan macna ku dhisnayn waay saadaraadda dawladda waxaa loo baahan yahay inay fikirto xilka waa loo dhiibay waana laga sugayaa haddii ay shacabku ay u baahan yihiinna way dooranayaan haddii termkoodu dhammaado laakiin in lees caburiyo ma aha waqtiga dawladnimadu sidaa ma aha marka walaalay marka waan soo gaabinaya waa mahadsantihiin aad iyo aad baan idin soo dhoweynayaa gudoomiyaha waan soo dhoweynayaa walaalkay warka soo gaabiyaa la yiri marka aad u mahadsantihiin wabillahi fadl assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu دكتور waa mahadsan yahay waqti ma haysano جزاكم الله خيرا waxaan rabnaa saa hore idinku sheegay inuu Cabdiraxmaan hadlo waxa idin barayaa dadka jooga panelka Cabdiraxmaan la fadhiyo ninka koonaha jiro waxa la yiraahdaa Tayyib Qanyare Ibrahim waxa uu ka tirsan yahay jaaliyadda ismaamul goboleedka Ethiopia dulkaas oo maamulka Ethiopia ninka ku xiga waxaa la yiraahdaa Cornel Abdullahi Dulle wuxuu leeyahay xisbi la dhaho tubta toosan TT Party waxaa ku xiga aqoonyahan Maxamed Suldaan Saciid oo markaa Cabdiraxmaan ka soo boodo waxaa u dambeeyay Maxamed Ciise Jaamac Jilibe oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug State oo UK waxaa ii tanaasulay dadka inay hadlaan Tayyib Qanyare Ibrahim oo dhaa maadaama waqtiga oo yaryahay baahi aan u qabno inuu Cabdiraxmaan hadlo waqtiga waa tanaasulay inta kalena waxaan ka codsanayaa inay ku soo koobaan daqiiqado yar oo 2 daqiiqo aan ka badnayn insha Allah taala waxaa anoo aad u ixtiraamayo qof walba rabana inaan qof walba qanciyo waxaan aad u codsanayaa in anigana la ixtiraamo nalalka aan loogu daminin gudoomiyaha ama halyeeyga aan ugu talagalnay gogashan caaw inaan ka xog gorno asagoo waqtigiisa aanan gaarin marka waxaa gadaalkii yimid abukaata ama qareen Morocco Maxamed Morocco oo ah aqoon-yahanada waddankan ku xeel dheer dhinaca sharciga iyo asaga waxaan siinayaa kelimad hadduu i cafiyana waxa waaye waa intuu iga cafinaya soo joogo Morocco halkan ku soo dhaw insha Allah jazakallahu khair بسم الله الرحمن الرحيم مرت شرفك يا كسو قيب قلاياشا iyo gudoomiyaha xisbiga wadajir dhammaantiin jaaliyadda UK waa
idin soo dhaweynaysaa waana ku sharfan tihiin warka kuma dhaqaaqaayo waqti dambana waan imid xaaladuna aad iyo aad baa loo macneeyay in waqtigu aad u liito hadalna haddaan wax ka dheefayno muddo badanaan baranaynay wixii hadda la sheegay wax ka badanna sheegi ma doono waxaanse tilmaami doonaa waxaan ka codsanaynaa cabdiraxmaan cabdishakuur falka hadda dhacay in aanu cafin wuu yaqaanaa waa nin sharciyada yaqaana waana ogyahay waddanka uu joogo haddii aan la arag soomaali siyaasiya oo dembi muqdisho ku galay ee aan UK lagu xiray ama Holland lagu xiray ama Norway lagu xiray haddaan la arag dhibka dhaafi mayno inta tagnaan dembiga xagga ku soo gelaynaa mar walba waa yaqaanaa procedure-ka la maro maxamed salaadaaway maalintii la xirayaan ka hadlay telefishinka waana sheegay waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo marka waxaan ka codsanaynaa mar walba ragga siyaasiyiinta xagga joogay inta wax la duuduubo dembi la galaa laga gudbaa marka inuusan markaana dhaafin sida kuwa dambe uu darsi qaataan oo rule of law-ga loo ilaaliyo aadaan uga codsanaynaa arrintaas xisbigiisa iyo waxqabashadiisa dambe waxaa nooga muhiimsan in darsi lagu qaato wixii lagu sameeyey asaga inta lamida aadaad u mahadsan tihiin jazaakum allahu khayran waa mahadsantahay abukaate aad u mahadsan yahay waxaa dadka noo tanaasulo oo ka mid ah cabdulqaadir xasan cadow oo ah la taliyaha jaaliyad digli mirifle ee London aad u mahadsan yahay inuu waqtiga noo dhaqaaleeyay waxaan siinayaa kelimadda marka panelka waxaan siinayaa gudoomiyaha xisbiga TT waa halkii Cabdullaahi Dulle بسم الله الرحمن الرحيم وقورن وحن سلام يا قدومي الدالية وذجر مدن عبد الرحمن وعن كلا سلام يا قيبا كلا دوبني بالشدة مقع كستي ومصر كستي كوفر ديال ماشا دي هالاين هوينكا داليرada سياسيينتا وعقرادكا فنانينتا ورياشا إلى ما نمد الصوماليات مرة بينا كوسي هذا الفربضان ودك والله صعدنا حالته ومرايو dowladda Soomaaliyeed oo anaga leenahay in ilaashana waajib tahay laakiin waxaan ka rabnaa inay tixgeliso madaxda maamul goboleedyada madaxda xisbiyada iyo dadka wax fahmaya aqoon-yahanada ah laakiin dowladda hadday ku dhamaysato sidii hadda ku socotay muddo sanadka ah oo iyada mooye cid kasta ay tiraahdo ma hadli karto ma sheekay karto la tashamay wadamada carabta diriska ah annaga xaggeena ka soo galaan meel kale soo mageli karaan cid kasta la yirdi ka cirtaan siyaasiyiintii meel maambi karo cabdiraxmaan habeen shan saxaabeen ma asiga guriga loo galay ilmihiisa la laayay dhibaato xoog lagu suubiyay waxa kaloo hilmaami karin cunug yar oo dhala qalbi dhagax oo hooyadiis Kenya u guurtay ee leedahay hooyoy waa ka soo qaxday waddankaaga marka cabdiraxmaan anagu waxa marka la arkay dhibkaas wixii ka dambeeyay waxaa qasab nagu noqotay inaan sameeyno xisbi waxaan sameeyno xisbiga la TT Party waxaan garab taaganahay habeen iyo maalin xisbiyada cabdiraxmaan waxaan leenahay dhibka lagu geystay oo ilmahaaga loo geystay annagana loo geystay Soomaaliya loo geystay laguma geysan meel laguma geysan gobol waxaa loo geystay nin kasta oo waxgar ah oo waxgal ah oo ummadda Soomaaliyeed mas'uul ka noqon karo karti la aqoon u la qaban karo marka waxaan leenahay cabdiraxmaan adkayso muqdisho waa kula imaanayna insha Allah dalku ogsoona xoreen u baahan yahay nimana haysto daraastayaal ah insha Allah waxaan rajaynaynaa in iska yaagi doonto wax kasto habeen wanaagsan iyo galab farxad wanaagsan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa mahadsan yahay Cabdullaahi Dulle waxaan siinayaa aqoon-yahan Maxamed Suldaan Saciid aan 2 daqiiqo iska boobo marka hore hogaamiyaha gudoomiyaha ururka wadajir soo dhawo baan leenahay walaal dhibtii ku gaadhay dhalinyaradii ilaalada ku ahayd aad riximkii qaraabada ahayd dhalinyaradii Soomaaliyeed anagaba nala qaraabada ahayd dhibtii gaadhay ee xaqdarrada ahayd kaarkii aad ka dareentay iyo walbahaarkii aan kula dareeminaa wayna taabatay
ilaahay dulmiga ma jecla arrintaas waa inaad dareentaa inaanu kula dareensannahay hal midna aan idiin sheegay horta Soomaalidu kama daasho qofku xaguu ka yimi qabiilku haddii aan la xumayn oo la isku garto sidii shareecada islaamku ay ogolayd ceeb ma aha qabyaalada dhib badan in la isku dulmaa dhib badan anugu Cabdiraxmaan Geel iyagu meel ma wada daaqo laakiin waxaan idin xaqiijinayaa Cabdiraxmaan qabyaalad ma yaqaan waa nin Soomaaliya oo sifo hogaamiyeed leh kana madax bannaan xanuunka dadkeena dhibta badan ku haya taas waa mid habu dhaqanka dawliga ee meesha ka jira aragnay siday wax u socdaan caburinta iyo cagajugleynta hay'adihii dawladda inay xasilin laayihiin dadkii sida loola dhaqmayo mucaariyada fahankeeda inuu inagu yar yahay teeda wax dhisisa ee caafimaadka qaba inaynu arrintaa u qalab qaadano inagaan dawladdeennana iska duminayn sidii wax lagu six lahaayeen sida hadda Cabdiraxmaan waxa ku wadaa inuu ku wadno oo bisayl badan iyo dulqaad badan la muujiyo inuu xigmad kaashanana waa loo baahan yahay hal daqiiqa ay hadhay haddeer waxaanu ognahay qalbi dhagax baa la dhiibay waxaynu arkaynay in la leeyahay haddana waa la soo daynaya waxaynu ognahay saamaynta wadamada dariska qaarkood Soomaaliya ay ku leeyihiin arrimaha bulshadan yara baarbaaraa background-ku uu yahay taariikhdana waa nigtay arrin yar baan idiin sheegaya haddaba walaalayaal waan ku dhamaystanayo kontonka sakan ay hadhay 1960 markaynu xorriyadda qaadanay walaalaheena heer waqooyiga oo anuguna deegaanka ka imaha ay 4 casho ka hor qaateen 60kiina la midooday 1 July ayaa boqorkii Haile Selassie loo oran jiray qasrigan hadda madaxweynaha Itoobiya la dejiyo ee nominalka madaxweynahooda awood badan ma leh laakiin uu degan yahay buu soo fadhiistay Haile Selassie nimankii court roomka ka tirsanay boqorka wasiirada uu ahaa baa briefing siinay waxa lay boqorow 4 casho ka horna Ingiriis wuxuu ka tagay Somaliland Talyaanigiina maanta uu tagay Soomaalidii dawlad bay heshay waa 1 July 1960 miiskii baa hadalkii soo wareegay boqor Haile Selassie sida caadadu ahayd dhar ciidan iyo waxbuu xiran yahay oo kursi buu fadhiyaa markii hadalkii la dhameeyay aad buu u dhibsaday Soomaalidu dawladnimada ay heshay miiskii uu fadhiyay intuu qaraacay arrintaa waxaa qoray nin qoomiyadda Amxaarada ka mid ah oo jaamacadda Addis Ababa University dean muddo badan ka ahaa bariga hore Haile Selassie University baa loo jeeday dargigii baa ka bedelay magaca markii hadalkii dhameeyeen buu aad u dhibsaday wuxuu yiri walaalaheen Soomaalidu sheegaya dawlad way leeyihiin dawladoodiina waa tanbuuri tumiiska qaraacay dawladdu sheegaya waa dawladdii uu markaa boqorka u ahaa ee Addis Ababa xaruntu ahayd ee mililiqu sameeyay magaalada Addis Ababa waxa la yiraahdaa xaaskii mililiqa saddexaad baa magaalada sameysay mililiqo dagaal ku maqan marka arrimka arka dad Soomaali oo Addis Ababa ku yaacaya ama aan arko dawlad Soomaaliyeed oo hami badan laga qabay oo dad Soomaaliyeed dhiibisa oo u dhiibisa Ethiopian ama dadkooda academic community-gooda qoraalada ay qorayaan ay Soomaalida ka aaminsan yihiin waxaan israahaa odayga Haile Selassie ma garabdaar buu lahaa ma wuxuu ogaa Soomaali waxa isla rabto inaynaan dawladnimo iyo dalnimo midna rabin walaalayaal aynu midnimo muujino aynu iscafino aynu bisayl muujino dalku waa inagu filan yahay dad taariikh leh baynu nahay dulqaad ha la muujiyo asalaamu calaykum waraxmatullah waxaan u yeerayaa hogaamiyaha xisbiga wadajir oo ah xildhibaan hore aqoon-yahan mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka intaba soo qaatay ina ila soo dhaweysaan صعبك سي شي شك وكا ما شاء الله
ما شاء الله هذه ما سنتين هذا ما سنتين يفديست هذا وما سنتين هذه ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم مركب أبوه الرئيسة وحان آد ومهد علينا dhalinyaradi rag iyo dumarka isugu jiray ee soo qaban qaabiyay munaasabadan aadka u qiimaha badan ee la igu soo dhaweeyay sidii nin saaxiibka hore ugu dhawaajiyay hoygaygii labaad magaalada London runtii London waa magaalo macno weyn ku fadhisa adduunka ugu fadhisa kaliya anaga kaliya nooguma fadhiso waa magaalada waxaa la yiraahdaa ay ka asaasmaan dadka raba isbedelka iyo horumarka dawladnimada intaba nin hadda ka hor maqaal ka qoray maran akhriyay joornaalkan meelaha lagu qaybiyo Evening Standard la yiraahdo wuxuu u bixiyay Londonistan marka wuxuu ka waday wax allaale iyo wixii laga soo raacdeeyay ama ka soo cararay caburin dunida islaamka iyo dunida markaas bariga Yurub iyo meel kasta adduunka cadaadis ka jiray ayay hoy u ahayd London laakiin hadda waxaa moodaa in dadkii dhammaay ay noqdeen oo dawladahoodii ay xorriyad iyo dimuqraadiyad waa ogtihiin oo bariga Yurub ay ka bilaabatay Orange Revolution iyo say u socotay dadkii way noqdeen xataa tii ugu dambeysay dawladda Andariskana Ethiopia isbedelkii ka dhacay la socotiin dadkii way ka wada noqdeen Soomaaliya oo 90kii ururadeeda meeshan xorriyadoonka laga aasaasay markii kaliya siyaad bare dalka laga xoreynayay ayaa waxaa moodaa 30 sano kadib inaan u soo noqonay meesha kaliya si xor aan uga hadli karno inay London tahay waayaan daraad ugu runtii dhinac laakiin waxay ka tahay London inay markas tahay hoyga xorriyadda iyo dimuqraadiyadda inay tahay waana wax lagu faano runtii maadaama aan inteena badan ama dhamaanteen aan nahay muwaadiniin ka tirsan dalkan markii laga soo tago dalkeenii hooyo waa waxa aad iyo aad aan ugu faani karno runtii inay London tahay hooyada dimuqraadiyadda iyo xorriyadda ina aad ugu noqdo mar rabo waqtiga cariiri daraadiis wixii dhacay waa la socotiin waad maqasheen dhowr jeer anoo ka hadlayo waraysiyo ka bixinaya mashir jaraa'id waad aragteen wixii dalka ka dhacay laakiin waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan kor istaago dadka Soomaaliyeed qaasatan dadkiina hadda London joogay intii daawanaysa intaba waxay la socdaan Soomaaliya dagaalkeedii sokeey waxa asaas u ahaa meeshuu ka bilowday awoodda iyo xukunka la isku qabsaday ayuu ahaa asaaskiisii halkaas uu ka bilowday waxa kale oo hadda yaallo dhan oo abaaro gaajo colaado al-shabaab al-qaacida ISIS waxaasoo dhan waa symptom qofka markuu jirado qandhada korkiisa ka baxaysa camal ay la mid tahay laakiin ma aha jiradii asalka ahayd maaha waxa la isku dilay nidaam dimuqraadi asagoo dalka uu ka jiro oo xorriyadda ay jirto oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha baarlamaanka looga yeero saxaafadda ay xor tahay aadan waxaan u jeclaan lahaa in akhrisaan joornaalka dalka la yiraahdo oo editor ka ahaa ama uu ka ahaa jiray tafatira ninkii la yiraahdo dhuxul waagii dimuqraadiyadda ay jirtay jaamacadda soo aasoo yaala koobiyadiisii dhameed soo qoran sida ay xorriyadda saxaafadda ay u jirtay markaas dhuxul wali wuxuu ahaa nin reer waqooyi
oo hadda deegaankan Soomaaliland ka soo jeeda ayuu ahaa ina akhrisiina ficnaa sayid xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ay u jirtay kacaankii raggii watay oo rejiimkii militariska ahay ayaa dimuqraadiyadda iyo xorriyaddaas god ku tuuray 30 sano ka bacdina dadkii dagaal sokeeya ka dhacay dadkii in ay gacmaha iskula tagaan 10 iyo dhowr sano markii dagaalka sokeeya uu socday dadka Soomaaliyeed waxa la isugu geeyay magaalada Carta saddex qodob ay ku heshiiyeen waxay ku heshiiyeen dastuur dimuqraadi ah dalka in la federaaleeyo iyo awoodda in la qaybsado saddexdaas ay ku heshiiyeen saddexdaas marka heshiis guud ayay ahayd laakiin ma ahayn wax guntiisii la taabtay ma ahayn oo la gaaray dawlad kastoo timaada sidii laga dhawaajiyay waxay wax uun bay ku daraysay hanaankaas tartiibka u socday oo processka dimuqraadiga ku socday markii la iskhilaafsana wada hadal iyo is-afgarad iyo isla gorfayn iyo tala wadaag ayaa wax lagu goynayay halkaas marka geedi socodka nabadda iyo dhismaha dawladda Soomaaliya saddexdaas qodob ayaa aasaas u ah maadaama dadkii ay wali kalsooni isku qabin baalihii isdila wali isku kalsoonaanin kalsoonida si loo dhiso waxa loo baahday in la wada hadlo dadka la isku soo dhaweeyo wax allaali waxa dadka kala fogeynayana la yareeyo wax allaali waxa dadka isku keenayana la isku soo dhaweeyo marka ereyadaas waxa la yiraahdaa consensus building macnaheedu in la dhiso dadku inay is ogolaadaan tala wadaagna dalka lagu wado saasa lagu soo waday taasa keentay marka inay maamul goboleedyada ay ku dhismaan taas ayaa keentay in dawladda federaalka xarunteeda xamar ay noqoto taas ayaa keentay in baarlamaankii 4.5 iyo qabiil lagu qaybiyo taas ayaa keentay in dadka Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan sidii dawladnimo waarta oo ay hoos harsadaan qaran sharaf iyo karaamo iyo gobnimo iyo madax banaani leh inay raadiyaan intaba dadka jooga dhowr iyo 20 kun ee ciidan Afrikaanka meesha jooga iyo balaayiinta dollar ee lagu biilay qarashkeeda lagu bixiyo waxa loo bixinayo waxa way Soomaalidu inay helaan space ay ku wada hadlaan oo ay ayatiinkooda iyo masiirkooda siyaasadeed ay ku go'aamiyaan kaasaana furnaa waligiis alihiis haddaad aragtiin 20 kun oo Afrikaan oo meel joogta iyo intaas oo malaayiin la bixinayo intaas oo ajnabi jooga danaha ay leeyihiin ka soo waxa ugu horeeya meesha u joogaan waxa waaye inay Soomaaliya space-kaas ay ku wada hadlayso ay hesho haddii sababtoo waxa laga baqayaa haddii space-ka xirmo halkii colaadii sokeeyay ayaa loo noqonayaa dawladdan siday u timid runtii dadka talada siinayaan ka mid ahay oo si hoose iyo si koraba wax ugu sheegayay waana la socotaan oo dadka intiina badan waad dhageysataan ama waad akhrisaan waxaan qoro wax dhibaato weyn oo hadda muglaho ka muuqdayna ma jirin laakiin waxaa moodaa nidaamka ay rabaan inay ku socdaan inuu ka bedelayaa nidaamkii dawladihii hore ay ku soo socdeen waxa keenayana waa waay aragnimo la'aanta waay dad dhalinyaraha cusub oo talada iyo xukunka iyo siyaasadda ku cusub waaye waa waxaan dhihi jirnaa annaga seeflabood hadaa maqasheen soo dhalinyar yaroo diinta inta seefta la boodo culimmada madaxa ka saara ma la arki jirin waa niman seeflabood siyaasadeed waaye wax kaloo dhibaato ay qabaan ma laha waana ayagaana daali doona runtii waxaad aragteen dagaalkii ugu horreeyay ay qaadeen waxay ku qaadeen madaxweynihii Hirshabelle ee hore taladay ka tuureen waxay isku dayeen inay madaxweynihii Galmudug talada ka tuuraan laakiin waa la difaacay oo dadkii ku soo baxay waxay u soo gudbeen madaxweynihii Koonfur Galbeed inay xil ka tuuraan ay dabceen asagiina waa lagu soo baxay maalin dhaxaas waxa aad u hadlay haddaad dhageysatay madaxweynihii Puntland oo qaylo afka labadiisa furtay maanta waxa hadlay madaxweynihii Jubbaland marka haddii marka madaxweynayaashii dawlad goboleedyada haddii dadkii siyaasiyiinta ay xisbiyada madax bannaan ama kuwii xildhibaanada ay xasaanada lahayd baarlamaanka ku jiray oo lagu soo khatimay gudoomiyaha baarlamaanka in xilkii xoog looga tuuro oo sheegteen in loo awood sheegtay inuu sheegay sababtoo waxaa la soo bixi maanta saxamar aan joogay ciidankii danab waa ciidan Ameerikaanka ay si kumandos u tababaraan loogu talagalay shabaabka inay baacsadaan maalintaas waxaa la soo bixi baarlamaanka la korkeenay wax kasta oo awood ee dawladda lahayd hortood la soo dhisay oo ama ciidankaas ha aadaan ama nabad sugidda ha aadaan ama wax kasta dawladnimo loo soo dhisay waxay damceen inay awoodooda inay u isticmaalaan oo ay xukun inay ku haystaan ayaga ay u isticmaalaan saa la socotaan dhowr jeer weerarkii gurigay ka dhacay laga dhawaajiyay wiilasha soo weeraray gurigayga haddii heeb ahaan qabiil la yiraahdo aniga isku heebnahay farmaajana ku heeb maaha dadka kalena ku heeb maaha laakiin wiilashaas waxaan soo barnay 10 sano soo dambeysay waxaan soo barnay inay looyal u ahaadaan dawladda inay dastuurka looyal u ahaadaan inay madaxda la doorto ee dawladnimada loo doorto inay ixtiraamaan aysan aniga qabiil ugu ixtiraamin ama ehelnimo aysan ugu ixtiraamin wiilashii intaas soo juhdi iyo dadaal laga soo maray haddii colaad sokeey iyo qabiil loo celiyo macnaheedu waxa waaye inay dawladnimadii burburto
qof dambe dhalinyaradaas aaminaan inaysan jiri doonin taasaa meesha keeni doonta marka taasna ma oga nimanka haddeertaan talada haya runtii waxaan u baahanahay dhammaanteen london aad joogtiin magaaladii xorriyaddii dimuqraadiyadda aad joogtiin aadaan ugu faraxsanahay in inta nairobi la ii diiday oo dowladdii kenya nafteeda lagu tuunsanaa inay tahay dowlad dimuqraadi ah laakiin say wax u dhaceenba ay diido hadal qof inuu hadlo kenya lama diido madaxweynaha lagu dhaariyey kenya dhexdeeda oo haysta madaxweynaha kaloo yidhi waxaan ahay Raila Odinga waa la socotaa madaxweynaha shacabkana way manaana lagu dhaariyey laakiin Soomaalida hadda ka hor nin baa yidhi oo sun ay ka samaysan tahay systemkii Kenya intay dhex galeen ayay dowladdii Kenya xataa waxaan value-geeda iyo qiimkeeda ahayn ku qasbeen inay samayso macnaheedu awood intaas la eg iyo shaydaannimada iyo falnimada intaas la eg runtii waa wax laga yaabo ayay noqotay waxaan u baahanahay annaga sidii hore loo sheego waaye waxaan noo kala saaran dowladda iyo dadka hogaaminaya dowladda labaynu yihiin dowladda waa institutionka waa dastuurka waa qarannimada Soomaaliya villa Soomaaliya iyo farmaajo labay kala yihiin xukuumadda iyo xasan khayrana labay kala yihiin guddoonka baarlamaanka iyo guddoomiyahana labay kala yihiin baarlamaanka iyo villa Soomaaliya iyo xukuumadda waa hay-adihii dadka madaxda ka ahna waa ashqaasta iyo shakhsiyaadka xilka loo dhiibay muddadoodana kooban tahay in lala xisaabtamane dadka Soomaaliyeed ay u sugan waa sida hadda aad sheegteen oo xoosha uu ka dhawaajiyay hogaamiyaha mucaaradka halkan jooga dalkan Jeremy Corbyn wax kasta wuxuu u soo labisan yahay waxa laale waxay ballan qaaday Theresa May inuu yiraahdo tanaa ballan qaad bal anaga dambi ma gelin haddaan dhahno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii shabaab la soo sheegay 100,000 baarlamaanka hor mar qaad inaa siinaysid haddii safarka inaa yareynaysid aad sheegtay oo madaxweynaha ka horeeyay ku dhalishay inaan jidadka Muqdisho la xirayna sheegtay in maaragtay dowladaha dariska aanan loo khuduucayna noo sheegtay muwaadin Soomaaliyeed dhiibtay maxaa ku dhacay haddii aniga su'aashaas weydiiyo si legitimate u keeno ma ihi qof ka soo horjeega dowladnimada waxaan ahay ballanqaadkii madaxweynaha uu sameeyay qof ku qabanayo dhahaya waxaa noo ballanqaaday quruxda badnaa ee doorashada ku gashay aaway laakiin leema soo xasuusi kara hadduu dhaho madaxweynaha waxa la leeyahay waxaan ballanqaad ku galay hadda lagama yeelayo dowladnimo iyo dimuqraadiyo iyo systemna ma noo dhismi doono inta yare hadda runtii qayla dhaanta dalka soo yeeraysa igama dhageeridin waa weyn tahay madaxweynayaashii ma aha kaliya dadka la beegsanayo siyaasiyan sida dadka qaar u fasireen inay dadka Muqdisho kaliya yihiin ma waxa qaylinayo waa madaxweynayaashii maamul goboleedyada kuwii ugu horeeyay waliba ugu muhiimsanaa haddii hayb la yiraahdana farmaajo la xijinayo waxa hadda qaylinayo oo dhahaya war dalka laga soo gaar gacanta ka baxaya marka halis uu ku jira Soomaaliya wixii la soo dhoobay ee la dhisay ee dowladnimadii yarada la isku soo aadiyay Soomaaliya ayada warkeeda daal waa ogtiinba halka ay joogto ilaa hal sano iyo ku dhawaad oo jooga xafiiska madaxweyne Farmaajo wali wada hadalkii Soomaaliya lama gelin la iskuma imaanin lama wada hadal waxa lagu kala hadlaa waa media kaliya la isku dhaafsadaha lagu wada hadlaa oo ay dareemayaan markii ugu horeysay aan markaa la sheekay siyaasiyiintooda inay khatar saansaan u ag dowladda militariga inay ku soo socoto marka waxaas oo dhan oo cabsi ah oo dhibaato ah waxay keenayaan dadka Soomaaliyeed inay kala fogaadaan annagoo markii isku duuban midaysan qabiil kasta leh deegaan kasta leh Soomaaliyeed u baahan inaan nimanka dhalinyarada seeflaboodka aan iska qabanno aana ku qabanno maaha wax kale wadada sharciga ee dastuurka ah ee dowladnimada inay maraan xisbiga wada jirna kaas ayuu hoggaanka yahay ma hubaysnin qorimo wadano dad ma ku duulno dad ma aflagaadayno nidaamka dimuqraadiga ee dastuurka noo saamaxayaan rabnaa inaan ku hadalno aanan dadka ku wacyigelino uguna sheegno horumarka iyo dowladnimada saddexdii qodob ay Soomaali ku heshiisaan annaga base noo ah dastuur dimuqraadiya nidaam federaal ah iyo awood qayb saddexdaas annaga ka duulayna waxaas wax ka badan oo dhinac xag uga baxsan ama xag uga baxsan toona annaga ma doonayno runtii waxaan rabaa marka inaan mar kale u mahadceliyo jaaliyadda reer London sida karaamada iyo sharafta la ii soo dhaweyseen gurigeyga iigu soo dhaweyseen hadda ka horna aad ii soo dhaweyseen markaan campaign-ka ku jiray ololaha haddana aad ii soo dhaweyn doontaan Londonna waa magaaladeennii dhammaantiinna waa ku mahadsantahay arrintaas waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo magaalada waddanka waxaa ka jira biyo-baxa xoog badan iyo waxaan maaragtay saameysay gobollada waana la kala dareeyahay inteeda badan intii aad gurmad gaarsiin kartaan gobollada ee biyo-baxada xoogga leh ka jira sida gobolka Hiiraan oo kaleeto inaad dadkii aad gaarsiisaan intaad gaarsiin kartaan annagana intii aan karaankeenana waan gaarsiinay intii aan dad la hadli karnana waan kula hadlaynaa haddii oo ilaahay yiraahdo arrintaas waa arrin muhiim ah in hoosta laga xariiqo Hiiraan in loo gurmado
dadka iyo deegaanka halkaas ka jira inaan u gurmano waa loo baahan yahay walaalayaal waa mahadsantihiin hadalka inaan ku dheereeyo ma rabo qodob badan kuma soo talagelin xafladda waa soo dhoweyn inaan la qaybsado faraxa iyo soo dhoweynta ayaan ujeedadeeda ahayd intaas ka badan inaan kusii dheereeyo ma rabo waa daalantihiin waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cishadaan ku hananaa cabashadii dhammaato farxad lala caweeyo dadka ku caana maale cishadaan ku hananaa cabashadii dhammaato farxad lala caweeyo dadka ku caana maale ciidan laga cabsoodo dagaloo carbiyayo cududiisi weyn tahayba cirifyadaada taagane ciidan laga cabsoodo dagaloo carbiyayo cududiisi weyn tahayba cirifyadaada taagane calooshaad ku milanto cindigaad ku taala cidna kulama simaye cawaalow jirojoog cawaalow jirojoog calooshaad ku milanto cindigaad ku taala cidna kulama simaye cawaalow jirojoog cawaalow jirojoog cawaalow jirojoog cawaalow jirojoog maasha allah aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin fanaaniinta caawa halkan ka soo qayb gashay iyo abwaanada walaalaha ah